miyay ka noqonaysaa dawladda Itoobiya heshiiskii aqoonsiyihii ee ay Soomaaliland la gashay sanadkan aynu ku jirno bilowgiisii? Is-afgaradkan oo ahaa in muddo 30 casho gudahood aan lagu kala saxeexdo ayaa haatan bishii 7-aad ay u socod. Hadaba maxay yihiin wadahadallada qarsoon iyo gorgortanka u socda Addis Ababa iyo Muqdisho? Maxaynu ku ogaan karnaa taliyaha sirdoonka ee waddanka Itoobiya sababaha iyo qorshayaasha uu ugu sugan yahay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya? Si heshiiskii is-afgarad loo saxeexo, wafdi ka anbabixi lahaa magaalada Hargeysa oo dib u dhac ku yimi, iyo Addis Ababa oo wax badani ay ceeriin ka yihiin ayaynu warbixinteenna ku falaqaynaynaa. Siyaasadda Geeska Afrika ayaa ah mid isu beddelaysa si aan la filaynin, iyadoo ay samaysay 6 bilood ee ugu dambeysay wejiyo badan oo ay siyaasiyiin iyo waddamo saaxiibi isku waayeen, sida oo kalena kuwa aan cilaaqaad hore u dhex mari jirin ay ku saaxiibeen. Isbeddelka ayaa ah sunnaha nolosha bini'aadamka, iyadoo diblomaasiyaduna lagu masaalo nooca jirjirroolaha oo ay midabo kala duwan samayso. Marar badan ayaa waxaa soo dhacay war sheegaya in heshiiskii is-afgarad loo beddeli doono heshiis rasmiya oo madaxweyne Biixi iyo wafdi uu hogaaminaya ay u kicitimayaan magaalada Addis Ababa, halka marar kalena ay soo baxeen warar sheegaya in Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu imanayo magaalada Hargeysa oo wejiga labaad ee heshiiskan lagu kala saxeexan doono gudaha Soomaaliland. Balse dhawaaqyada tan muddo dheeraynta ah waxaa berber socday gorgortan iyo wadahadallo hoose oo u socda Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo si weyn isugu qardhaafsanaa heshiiska is-afgarad ee Addis Ababa iyo Hargeysa ay wada galeen. Xukuumadda Soomaaliland ayaa marar badan sheegtay in ay dhinaceeda wax waliba ka dhammaadeen, hase yeeshee ay ka sugayso war iyo waraaqaha oo la kala saxeexdo. Hase yeeshee dhinaca Addis Ababa ayaa cagajiid badani ka muuqanaya marka loo eego wadahadallada ay kula jirto Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ay geeska ka wado, iyo weliba isdiyaarinta dagaal iyo weeraro mar walba iman kara, iyadoo Addis Ababa u jihaysatay dhinaca Soomaaliya ciidamadii ugu badnaanaa ay halkaasi galeen. Tallaabooyinkan ayaa noqonaya wax uu ku jahwareeri karo qof aan faham badan ka haysan diblomaasiyadda iyo siyaasadda geeska ee isbedbedelaysa. Warbaahinta xuquuqaha loo dabagal iyo baaris dheeraad ah ku samaysay heshiiskan is-afgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya sababaha dib u dhiciisa keenaya ayaa waxa ay soo ogaatay in wadahadallo hoose u socdaan Addis Ababa iyo Muqdisho, kuwaasi oo aan marnaba istaagin maraaxillo kala duwan soo maray. Dowladda Itoobiya ayaa diyaarisay xafladii iyo goobtii lagu kala saxeexan lahaa ee heshiiska Soomaaliland rasmi loogu beddeli lahaa. Dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo waaweyn waxa ay qaaday toddobaadkan aynu ku guda jirno, hase yeeshee waxay u muuqataa kuwo lagu kululeynayo Soomaaliya si ay u ogolaato wax kasta, maadaama oo labada waddan wadahadal hoose u socdo. Tanina waxaa ka marakacay taliyaha sirdoonka ee waddanka Itoobiya Mustar Ridwaan oo si kedisa loogu arkay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya toddobaadkan aynu ku guda jirno. Ilo wareedyada ayaa intaasi ku daraaya mas-uulka u qaabilsan xafiiska Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya wadahadallada Soomaaliya inuu yahay Mustar Ridwaan oo ah taliyaha sirdoonka ee waddanka Itoobiya. Inkasta oo aan wax waanwaan iyo isfahana laga gaarin is-aragyada iyo wadahadallada maraaxillada kala duwan soo maray, hase yeeshee labada dhinac ayaan waxba isla diidanayn sida ilo wareedyo hoose xuquuqaha u xaqiijiyeen. Rabitaanka dowladda Itoobiya ayaan ahayn inay marnaba ka noqoto heshiiskii is-afgarad ee ay Soomaaliland la gashay. Shardiyada waaweyn ee ay Hargeysa ku xidhay oo aqoonsigu kow ka yahay ayaa waxa ay noqdeen qodobo ay arrinsi badan ka samayso Addis Ababa, kuwaasi oo go'aankoodu uu bislaan la'yahay ilaa iyo hadda, waana sababta ugu weyne dib u dhaca ku keenaysa heshiiskan is-afgarad waqtiga la kala saxeexanayo. Baaqashada wafdi ballaaran oo ka anbabixi lahaa Soomaaliland oo madaxweyne Biixi uu hogaaminayo, iyadoo qorshuhu ahaa in la kala saxeexdo heshiiskan maalinta Isniinta ee 29-ka bisha Julay. Soomaaliland iyo Itoobiya ayaan ka hadlinin sababta uu heshiiskani marar badan dib ugu dhacay, iyadoo muddadii lagu kala saxeexan lahaa ee rasmiga ahayd ay ahayd 30 casho oo keliya. Tani ayaa noqonaysa sabab noolaynaysa shaki iyo madmadow, maadaama oo ay hore u bislaan waayeen qorshayaashii ay labada dhinac ku heshiiyeen. Inkasta oo heshiisyada qaarkood Soomaaliland iyo Itoobiya ka dhexeeya ay fuleen, waxaana ka mid ah heshiiska iskaashiga ciidanka iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca diblomaasiyadda ee geeska iyo caalam oo ay Itoobiya iyo Soomaaliland haatan jaanta meel wada dhigayaan. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee geeska ayaa u jihaystay dhinaca colaadda iyo in la isfarasaaro, iyadoo ay isdiyaarinayaan waddamada Eritrea iyo Itoobiya. Soomaaliland ayaan bixinaynin fariisinka milatari ee biyaha badda casii kulaalaya haddii ay Addis Ababa ka noqoto aqoonsiga ama si qaybo ka mid ah heshiiska. Xulxulashada iyo gorgortanka siyaasadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya
ayaa ah kuwa aanay Soomaaliland dhig jala ku siinayn. Maadaama oo aan hantina laga haynin, hiigsigeeda aqoonsi raadiskuna aanu isbedelaynin. Oo uu yahay halgan qori isu dhiibaa oo 30 sannadood ee ugu dambeysay foolka lagu soo hayay.